hadda aan vlogin halkan ayuu ka bilaabmay maanta aan saa iyo meel ilaahay og yahay aan tagayna min alif ila ya asla socona nade okay taamis kognade goodbye waan soo gaarnay jasiiradda Maskali kuna taala jamhuuriyadda Djibouti runahaansi waa meel aad iyo aad u qurux badan kuna macaan dalxiiska sidoo kale waxa halkaas yaala doog iyo dhir aad iyo aad u qurux badan soo jiidanaysa indhahaaga waxaan halkan isoo aadnay dalxiis maalintii Jimcaha ahayd waa meel aad iyo aad ugu haboon dalxiiska udgoonka iyo naacawda dhacaysa hadaba soo gaarayaan kulayaa jasiiradda Maskali ee ku taalla jamhuuriyadda Djibouti biyaha nadiiftooda waxaan kulayaa haddii ay kaaga dhacdo irbad xitaa waad ka dhaxaysaa nadiifteeda waxay ka qabaan hadaba naacawdaasi udgoon iyo jubigaasi macaan soo gaar ayaan kulayaa waa meel aad iyo aad indhaha ugu quruxda badan sidoo kale jawi deggan ayaanu ku baashaanaynaa hadaba daawasho waan fiidiyooga iyo dhammaystirka waxa geynaa Thank you.
aad u qurux badan waana beautiful place bal ila daawo oo aan isla daawano videoga haddaba daawashada waa xaqiiqda Suleiman, sidee tahay? Sidee tahay? Ya? Waa fiican tahay. Somali, speak in Somali. Xagee tagaysaa? Waxaan tagayaa badda. Yisee? Badda? Badda. Yes! Waa fiican tahay? Waa fiican tahay. Light me up with a bright smile on now. Put me in the dark, don't want get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now. Shining star.
somebody else, and that is you. Falling in with you, not the only one doing me. You already feel it there. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and fell off. ugu dambeyntii waxaan ku soo dhawaanay gabagabadii dalxiiskeena. Haddaba inta hadday aan isla daawano dhagaxda quruxda badanaa meesha yaalo, mararka qaarkood cajiiba waxaan socday baan halkan waxaan kula kulmay Kenan iyo nin Chinese oo halkan ay wada joogaan, balse staffkiisu waa ninkan Chineseka iyagoo wada kulli isfahmayo. Marka maxaa leedahay Kenan asxaabta Rajiv Jawan salaamay waaka Kenan wuxuu leeyahay Rajiv Jawan salaamay maanta si kadis ayaan waxaan kula kulannay halkan marka aniga isagaba bad lagu magacaabo Maskali. Marka waa meel aad iyo aad u qurux badan, dadka dalxiiska jecel ama iskareyska magaalada ama buuqa magaalada Nacayo inay halkan yimaadaan ay ku baashaalaan inta ayaan isku ognahay. Marka halkan waxaa ku yaala geedihii oo idinka arkayo, halkan waa badi. Haddaad u baahan tahay inaad harsato, halkaas oo kaa iska seexan kartaa waqti dheer, adigoo soo baxay waqti dheer oo faa'iideysanayo ama ka faa'iideysanayo waqtigaaga. Marka wallaahi waa meel aad iyo aad u qurux badan, ani ahaan way la qurux badan tahay. Waxaa yimaaday rag asxaabnahay oo Chinese ayaan imika halkan isla wada imanay. Insha allah maalmaha soo socda waxaan ma doono rakalooda, insha allah aan naba caadi ahayn. Xitaa waxaan kula kulanay halkan Kenan, fanaankii heestii qaaday Give Me Rio Give Me Vio heesta World Cupka. Marka waxaa idin leeyahay hala soo gaaro min caddan qaalan wadanka amaan gebigeena badi aan ku raaxaysanay. Waxaa idin leeyahay waa soo gaara gabagabadii video ayaan joognaa. Waa taada calaamada casniga baabiiyo dee meesheere casaanka ka dhiga cadaan. Waxaan idin leeyahay goodbye.